بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مرت شرفته ماذا حدا قرن كه حكومة يقرأش يحرد جنتا يقرأ صور كا يحرد ياشي خورة حساب تقرن كا مظلم كا إيوه وكيل ذاك شو قال دراكا جيبوتي يا تركي أنت عم كل أركايو يا عدي كسوقي بشوطن أنا وبهذا قاية سعود هو هذا وحن هم بليه يبغى وادم تري أضمان شعب كسومال الآن مير وشو جبا ترك القديسة يا دون كده على ديسة لحين قرنا كسو وريكتي ما رنتي حرني ماذا سومال الآن بقرتوي ذا إنكريس كان قاضي قبلني ماذا إذا وما رنتي وريسي قولا الصومالي أي كنا شهورنا أي نقولين ورثك وهاين إن حريتي قاضرنا لحن كاسرو ودبتو ذا يلفتو ذا ورها وحلق مدن الصومري وقول بدل لقاري عا واحد نشوقنا إلهي مهدي واحد نشوقنا عدنا بعض واحد نشوقنا أول التنمو واحد نشوقنا بدل الصومالي الآن وحن جونا برواغا الى هاي الروب يقلو ينم عين السيي انت و الى هاي منكم حضرنا ضمان همبليو ميلا جوتانبا الى هاي نوحا كرجيريا سنت كاس سنت كيسا صدا صو كلا انا و هلا اسي مرهي و قولة بدن قادني قف اهان يقرن اهان با انو انا قارسيو ولا ليال مارنتا لحيلا واتكتون و مارنتا وقيمة ويسوى مالي لان ay ka xulay gumeysigii reer Yurub ee Afrika oran qaybsaday oo inuu foolaad ka ahayn qaarada Afrika dhexdeedii intii xurmada qaadatay kuwii ugu horeeyay ee kamid ahayn ayuu sii xurmay koodi juraay ee la midowray Soomaaliya sidii halkan ay ka sheegeen waayaraga adna Cabdullaahi iyo Sheekh Cabdullaahi iyo taariikhdu qoreyso waxaynu midnimada bilaashooda ku galay waxay ahayd in shantii Soomaalida la soo doonto shardigan kale ayaynu ku xignay shantii Soomaaliyeedna maanta midow halkeedii joogtaa Soomaalida halkeedii joogtaa garwaa loo islaamay waxa Soomaalida leeyahay umido kaliya garar maayo shantii hadda isugu yaan ka midow baynahay hadii kale nin waliba halkiisu gudoomada hore ku yahay ninkii diidaaray isaga daari aw ku raagmay taariikhda horaa looga sheekeyay dhawr qodob oo marka laga waramayo maalintii sidii wax u dhaceen ayuu baan laba qodob ka saxayaa galabtii markii Sheekh Cabdullaahi u xurdeen weyn oo xoogaar ahaado laba tajir baan ahaa qudheed wax badan kama yariye dadkii goobta taagnaa waan ahaa maalinta aan dalkasta waan ahaaday ee aad u sii xusay wixii dhacayay عبد الشيخ إسرائيل الشيخ راهي براوان كتير في عيال كياها ناس أنا وياك دوين قلبت هالشو هي مركو دا آيي عارن كي إنجليز كلام شيء لما صارن عارن كلام تما عدنا أنا وياك جميل أو قرا كاسو تويي بس يودي هان يجي هذا يصير وحنا إلى الله بيرتح حرية على تين لما تين هبين كارا عارن كوه حلو صارن ما شاء الله يقول لك شقارة taara goobjoog baan u ahaa labadaas waxa ay u baahan yihiin waayo marka beerta xurriyad marka baahay meel la tago farda iyo waxba joogo iyo qodayaal iyo qoladii maxay ilaalada ahaa iyo waxa ka buuxdo ma habaysmayn maalintii aad dambe 26 maalintii ka horeysay waxa shiray ma maalintii 27 kibe halka maxkamadda sare ee go'dirka waxa fariistay baarlamaankii Soomaaliland la doortay waxa weheelinayay saddex ama afar nin oo Ingiriis ah oo kuwii maamulka hayay ah barasaabkii muu joogin oo maalintii calanka la saarayay maalmi ka horeysay wax waxa jooga ugu tuweyna marka secretary generalkii oo ahaa Carl Mr. Carl ninkii loo jeedin waxa qura taandooray in taariikhda ku xuso loo ogaado waxa weeye waxa qoro maalinta ay nooga soo baxay Soomaaliland hal qodob
oo hadii dhowr limada la qaadan lahaa aan muran kale ma dhicin. Waxa guddoomiyey Kaaran ninka Ingiriiska ayaa dalka sii haystay. Waxaa la yidhi hal la doortay guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo baarlamaankan Soomaaliya la doortay, ha loo doorto guddoomiye ku-xigeen. Jaamac Maxamed Qaalib baa la doortay, loo codeeyey. Waana sida markii dambe uu kaga qayb galaya inuu noqdo guddoomiyihii baarlamaanka ee xal markii la isu tegey. Haddii marka madaxweyne la oran lahaa waxa ahaa Jacmar Askar xisbiga uu ahaa mada, ama aynu wax kala dooran lahayn oo gacan loo ridi lahaa sida u dhicis ayaa hadhowta lagu xisaabtami lahaa. Laakiin arrinta ahayd shantii ha la dooro oo aada sii dadku waa looga sheekay xamaasad NFD looga reseveriy ha looga qaaday ayaa waxa hala socda ilaa lix nin baa ahaa ayaa laka hadlay dadka lahay taarikhdooda. Maan joogino maa dhegeysantaa, laakiin akhriskii dabaan ku arkay ragga hadda waxaa ugu horreeyay Shuuriye, waxaa hadda Xaaji Ibraahim Nuur, waxaa hadday Basbaas, waxaa hadday Michael Maryano, waxaa hadday Sheekh loo jiray Sheekh Gabriel laga soo doortay ayaa isna ka hadlay oo madaxa qur-aanka furmarkii dambe waa ku daray. Dhammaantood waxay isdaba mareen. Waa laga yaabaa in la helo qoraaladii waxay iska wadaa mareen qoraalada Soomaalida shanta ha la isku daro calan gaara qaadan mayno kii buug ahaan baa la haystaa wax gaara lama qaadan shantii suwaalad baa la doonayaa buddhig bay run nahay inagu aynu u horreyna la isu daa maray dhammaantood shardi kale lagu xidhay. Waxaa hadal dheer jeediyey Kaaran ninkaa Ingiriiska ahaa baa hadal dheer jeediyey oo ku yiri waxaa u baahan tihiin inaad intaydaan isku darsamin inaad dhowr qodob ka heshiisaan. Waa ka koobaad distuurka ku midoobaysaan, waa ka labaad dowladda soo qaybsanaysaa, waa ka saddexaad cashuuraha soo midaynaysaa, waa ka afraad ciidamada inuu sida u midoobaya. Waxaan loo talin lahaa inaad qodobada ka hubsataan. Waxaa dareenku ahaa markaa waxba la sii ximaayo shantii Soomaalida hala doona ayaa waxaasoo dhan looga booday. Tu kaloo taariikh oo qoraala jirta oo doonaya in la xusnaado lix bilood ka hor intii aynaan foodkii February gelin, markii la arkayay inuu xisbiga SNL xoog weyn yahay, aadan Cabdilaahi Ciise oo xaggaa ka ahaa markaa Prime Minister oo dhibaato badan haysto oo sanadkaa u dambeeyey saddex goor codka Soomaaliya loo qaaday oo sidaa iminka ay soo haystaan si ka daran isu haystay, ayaa wuxuu soo diray ninkii sharciga yar haysan jiray Basbaas oo jiray waa ninkii kitaabkiisa naga saara gobyo. Wuxuu ku yiri dhibaato weyn baan haysatee intaanu anagu kala baxayno idinku loo kaadiyay. Cabdilaahi Ciise wuxuu dareemay markaa in qoladani shuruudahoodii iyo waxoodii wataan. Haddana mar labaad ayaa xagar tegay markii la doortay ka bacdi wafdi hoggaamiye Maxamed Xaaji Reer Cigaal Allah u naxariistay isagana afkiisa ka haya. Markii ay tageen xamar aadan cadda uu yeedhay wafdigoodi horta lama qaabilin oo ciidamada soo dhaweyn nimankaa iyo walaalimada ku dhowrayay si wanaagsan ciidamada soo dhaweyn markii ay shirayay xitaa maalintii hore lama qaabilin. Aadan cadda uu yeedhay wuxuu ku yiri waxaan ku talin lahaa dhibaato badan baan haysatee inaad ilaa waqti nasiisaan isku darkeena weli anaga agtinkii iyo xubnaan diyaarin xeerkana weesh ilaahay. Qodobadaas waa qodobo u baahan taariikhina la ogaado in midnimadu aanay ka koobnayn laba dal oo keliyahe shantii ay ahayd, dabeetana runta biyo ka maraybcaanka inuu caawa taagannahay aynu u sheegna cudur waxa weeye shantii uunbaa isu iman kara laba gaala la isku tori maayo Soomaalida keeda la sadayn maayo. Intaa waxaan uga gudbi waxaynu caawa eegi doonaa soddonkii sane ee aynu midnimada ku jirray Soomaaliya iyo sagaal iyo labaatankii aynu gooni u taageerayna waanu maamulaynay. Maxay ku kala duwan yihiin labada sawir ee jira ayaynu caawa eegaynaa? Markay labada sawir eegnana waxaynu eegnaa mustaqbalka suu noqonaya. Haddaynu ka horeyno soddonkii sano inu midowga ahayn dhibaatooyinka dhacay horaa loo sheegay oo loogu celiyey
oo waxba ka soo qaadi maayo. Laga bilaabo ninka lala timo cadaa caawo kale iyo qolada koonfurtaada jeer gabagiisa saara asidii waxa ay ka nasaar ka nasiib lix bilood ka bacdi muxuu tiri sabac cadaa muxuu yiri dhanaan dowlad ba xabar jirta hab qabaal degan duqadii baarlamaanku dekadii dugsigii baarlamaanka iyo dekadii xabar baale berberadaadku hab qaado dooniyaanay ku leexan nimankii karal dooday ee daaqad ka saaray doodii isticmaalka dagaalka u qaatay waanu ahayne dumaal maanu ahayn danteena laba diiday watimacadi kolkaa dudada aanu ahayn oo danteena laba diiday wuri dee markaa haddii shantii la waayey tasaar ka nasiib qaadi mayne iyo dugsi qabeelad malaba ha ii soo qabanine danteena laba diidee dumaal maanu ahayn dudadaan waxaan ragay kala daaqad ka saaray baan waxay adigana ku joognay haddii aynu eegno soddonkii sana aynu soomaaliya mid ahayn waxaa la yidhaha imika deyn baa laga dhaafaya soomaaliya markay isku jirtay somali republic oo malaayiin balaayiin dollar waxaa la hubaa in la odhan jiray qabrigii deeqda somali republic markii lahaa oo adduunka oo dhan lacag laga amahday balaayiina maraykan baa laga amahday ruush baa laga amahday yurub oo dhan baa laga amahday balaayiin iyo balaayiin dollaroo iminka aanan tirood ahayn baa la amahday deyn dalka loogu leeyay oo horumarin laga sameeyey wixii mashaariic laga sameeyey la xisaabiyey buugga uu qoray ninkii oran jiray john drysdale 1990-kii waxaa 12% aabu ku sheegay wax 13% ma hubka ahayd imika laakiin buuggaasi ku taallaaye 12% yar buu ku sheegay wixii somaliland ka soo gaaray dhammaanteed waxaynu dushaabar ku garanaynaa oo inta badan ee dayladaadu way xusantay waxa ugu weynaa ee la sheegan karaa ee had iyo jeer lagu faaro waxa weeye waddada dheer ee ka soo baxday muqdisho ee soo gaadha burco ee haddana lagu daray ilaa iyo kala bayd horta waddadaasi waa jeeruhu sameeyey ee deeq soomaaliya oo dhan ahayd waxa ay naga soo gaadhay waa tirada ugu yar waxaan ku kilomitir gaari weyn laba waxay naga soo gaadhay warshadda sibirka dekadda berbera oo xogay kordhiyo lagu daray airborka berbera oo loogu talay qasdi military oo aan isagu horumar ahayne ahaa saldhig laga kareeyey dowlad sheeye ah oon inaga wax manaafacaadihi inaga soo gaadhay waxay naga soo gaadhay laa mashruuc oonu midda hirgelin midda aanu laba sano wada soconin waa warshaddii laas qoray ee kalluunka iyo mashruucii beeraha ee wajaale waxaa soo raaca isaga oo kooban biyaha geed deebleh ee jaaru ay sameeyeen waxaa ku jira oo soo kordhay ee dibadda inooga yimid ee la odhan kara xagga tacliintu ka ahaana waa dhismihii iskuulkan imika jaamacadda hargeysaa oo bilow ahaa markay soo gaadhay iyo iskuulkii jarmalka ee burco intaasi ayaa inaga soo gaadhay mashaariicda kumaankunka intaasoo dhaba haddii laysu geeyana 110 kama aha barnaamijka laga faano oo la fari kama qodno rubiceed ma aha waxaynu soo gaadhay oo dhabi warshadda mareri ee sokorta maariidii la geliyey rubuceed ma aha oo tamberset kama aha xaafadda waaberi boondheere iyo xaafadaha waddooyinka laga saaray markii waddooyinka la dhisaayey ee brasil laga saaray xoolihii la geliyey rubiceed ma gaadha iskama dhaaf waddooyinka dhaadheere jubooyinka wagaash tallaabeed waxaa ka qiimo badan oo ka weyn intuu faysal cali waraabe mashruucii ka fuliyey baydhaba iyo markuu dhisaayay garbahaar oo kan hor fadhiya taa intaasaa naga soo raacday 1990-kii halkan nimid dhammaanteed naga qaxootiga qaxooti kasoo noqday xeryihii qaxootiga qaxooti ka yimid qurbaha qaxooti ka yimid khaliijka carabta oo intuu 30 sano carabta ku hayay isiriyay buu dalka xorobee ula tag qaxootiga ugu badnaana wuxuu ka yimid xamar iyadoo oo ilkaha ku sida caruurta wixii ka soo nabadgalay ee aan la dilin ee ragga lagu dalay dariiqa ugu mudnaa ninkii qori jiray buuggii mulaaxo ee brambo ahaa reeraas qoray buu ahaa briiska ahaan jiray hebel cadde ugu buuggii qoray sheekadii wanaagsanaed mulaaxo la odhan jiray uu ka mid ahaa
ragii dumar waxay dhibaato dariiqa markii la qaxay ka soo gaarina in badan oo halka fadhida ayaa ka mid ahaa inagoo wada qaxootiya oo xoolihii waxay aan lahayn xamar kaga nimid oo guryihii filooyinkaa xamar kaga wada nimid oo wixii baanka yaalay kaga nimid ayuu nin waliba ku soo dhuuqday Somaliland iyo halkii uu ka tegay lixdankii markii la dhahay dowlad baa la midoobo xamar oo barwaaqo laga gelayaa dadkii halka ka yaacay wixii ka nabadgelin beriga baabuurtii dhexda lagu dhici jiray iyo xoshida loo jirtay intaynii ka soo nabad gashay iyadoo qaxootigii u badnaa xamar ka soo noqday baa la yidhi halkaasaynu ka bilownay waxaynu ka bilownay magaalooyinka waaweyn oon lahayn biyo oo lahayn nalo oo dariiq lamara aan lahayn oo meelba miina ku xidhan tahay wadooyinka guryaha badankooda waaweyn sida Hargeysa iyo Burca iyana ay ku xidhan tahay Jalfis tala ilaahda dadka laysaa ay lugaha ay kaga xidhan tahay sekeetka dariiqyada oo iminka curyaaminta u badan naafada ay yihiin kuway miirooyinka aan ugu soo galnay lugaha gooyeen ama indhaha iyo gacmahaba tireen ama kuwa dhinteen ay u badnaayeen ayaynu soo galay magaalooyinka badankooda iyagu wada nin waliba halkii uu degoo laga bilaabay nolol dhibaatooyin waayna soo mareen waayo dowlad duntay dad baahan jeel ma leh boliis kala qabta ma leh meel wax laga cuno ma leh Hargeysaasaa lagu jiray ilaa biriya dheeraad baan marayaa inuu qaatay hudheel la tagaa oo la taagnaa oo oday iyo suldaan iyo sheekh iyo nin sharaf laba ninku siduu u socdo maalintii hadduu helo meel lagu karinayo qamadi oo biyaba loo xelo ay ilaahay mahad yahay gobolada bariga 30 sannadood aynu midaynta ahayn markii la soo noqday magaalada Lascaanood meel biyo laga cabo ma lahayn waayo ceel qura lagama qodin waxaa la xidhay wakaalada biyaha loola jiray waliba reer Lascaanood baa loo dhiibaa lagu xaman jiray markii la soo noqday waa kan markhaatigeed ceel laga cabo ma jirin meel isu taagaa ma jirin waftiga u horreeya baa lahaa ee tagay Lascaanood 3-9 sannadkii aniga iyo diqsiyo ilaahay u dhaxaystay ma jirin hudheel yaro inay cilmi lahaa waa ka furnaa halkaa haddaynu ka bilownay maanta halkay bari joognaa laynama ictiraafin baa laydhaa dhaqaalaheena hadduu ka wliitay baa laydhaahdaa iskeed su magacowday baa laydhaahdaa hadduuwa kuma jiraan baa laydhaahdaa halkaynu joognaa maanta bal dhan kasta u fiirso oo kuwa la ictiraafay ee intaa lacag qaadanayay iyo inaga qof waruba qaran waraaqo garaab sameeyayo hadday tahay nabadda hadday tahay hay-adaha dowladda hadday tahay horumarka baacmitirka hadday tahay sutaga dadka isdhexgalidaya amnaada dhan kasta u qaad labada garaab waxaanu ka bilownay nabadaynta taa Sheekh Cabdilaahi Shagaal ka bilaabay tacabada baa loo maray inta uu sheekhu sheegay waxaan xusinayaa ugu darayaa horta mid baan xusinayaa waxa weeye ilaa cimriga uu dheereeyay xasil meegu uu nool yahay ma dhiba wari ma ilaan maqla geeridiisa xasil weyn oo wadanka maanta Soomaaliland ugu daaway wuxuu ahaa macalinkii isaga oo principal ka soo kaxeeyay Saleeban Axmed Guleed professorka jaamacadda Cabdi Waayista isagoo caruuro oo loo wada ka soo rabay iskuulka qoray buu ahaa maanta uu wari cimrigiisa la hadlayay inta dadka waxba baray xasil weyn maanta loo bin kuugna sheekhu waxyaalaha badan soo wada maray oo loo joogaa waxa ka cajab badnaa oo caawdana sheekhina waa u joogaayay inaan ka yar sheekeeyo shirki geerisa Sheekh Cabdilaahow oo ahaa aniga kii ugu adkaa ee biliya bod beel halka isku lahayn tirinay waxa uu ugu dhibaday Sheekh Cabdilaahi maanta aan tukayay bay hawlo baday maanta Sheekh Cabdilaahi baan tukayay iyo Sheekh Muuse Goodaad dadka waxa soo maraya idin sheegayaa ayaa ugu dhibaday ciid baan noo soo gashay geerisa la joogaa reerahan istilayaana waxay aamin waayeen oo kar weynay inay soo raacaan salaadii oo halkaa ay shaqal joor iyo sheekh Muuse Boodo markay dhigeen ayay qolada kala tiyaan oo ku xiray halkaas ay uga reeyeen deetana meel dhaxan istaago todobaad khibrad baa ku dhuftay istaawu Muuse Boodo iyo sheekh Cali waxay joogaan iyo odayow nabada taa loo soo maray dhalinyarada joogtay iyo hawsha loo soo maray kamid tahay ma huwa inuu sheekhu joogay maalintaa uu fadhiyay kale laakiin ergada uu nagula jiray laakiin kolay Muuse Boodad baan rabaa kafta badan markii dambe ka dhacay nabadii ilaahay waa lagu guuriyey dowlad miskiina waa taa laga soo sheekeeyey waxaynu nahay dalka aan la ictiraafin
ee halkaa ka soo qaaday ee waxaasi haysteen ee shan doorasho galay oo saddex madaxweyne bedelay iyagoona qabo cod ku kala baxay bal afrikada dhowr iyo afartanka dowladooda hal eega inta la samayn kartay waa ilaahay mahadii iyo awood ilaahay na siiyey ila inaguda kale waxbayna dheereyne ilaahay bay nagu gargaaray inaan cudurba kaga dhex baxo waxaynu nahay waxaanu qaaday saddex madaxweyne inaan doorano in isku bedelno oo dheeftay afrikada dowladooda afrikaanka intaa aynu jaarka nahay waa ayay dowladda intaa samaysay keliya mar laba goor bedesho dagaalkan ay waa looga kuwa kuwa kaga dhintay waxaanu samaynay laba doorasho dowladda hoose oo aynu mar xisbiga furay waxaanu dooranay baarlamaanka oo in badan imika joogo haddana iyaga imkaanu khalqaaraynna iyagana leedahay dee hore u diyaargaray shuruucdii aynu bedelle shan toban baa fadhidana way dheer tahay inagu way soo gool ood ka mid tihiin waxaanu dhisanay ciidamo amni waxaanu dhisanay wasaarado inoo wada shaqeeya oo qaar badan oo la ictiraafsaya ka awood badan waxaanu maanta haynaa halkaasu ardaygu ka tegi jiray oo xamar la qaban jiray oo meela seexda aanan jirin oo cidood ay warinta aanan jirin oo dhammaan raggii xamar sagaalka wada fadhiya ay wada garanayaan wixii ka qabsaday si loo helo shaqo ama jaamicad maanta taagtood waxay doontaba ahaatee qaar fiicanoo aada u sarreeyo master degreegoodana waanu leenahay qaar bilowonane labaatan jaamacad baa noo furan inuu gobol walba waxaa laga helayaa inuu ka soo bilaabo bidaa'iga elementary iskuulka dhexe ka sare iyo jaamicadda oo laga yaabo midna inaanu gobol kale u gudbin aynu ku samaynay soddonkii sannadood aynu ka maqnayn ee laynagu ahaa dowladda iskeed isku dhawaaqday marka nimada ahayd laba iska dareen qulaynu lahayd sheekh iyo camuud baynu lahayd baacimisharka usoo noqo maxaa inoo qabsoomay maanta somalilan waxay leedahay intaasoo bilyaneer oo business xor ah oo suuqa xorta ah caqligooda iyo kartooda ku shaqeeyay maalqabeennada ugu waaweynu ka mid ahay soddonkii sane ee aynu isku jirnay barjirde xuseen halkaaga tegay mooyaane taajirkana sheegay dunku ha lagu soo diro somalilan maanta imisa haddii la yidhaahdo ha la eego forbes jeedda lagu qiyaaso ee maalqabeennada somalilan imisa ad ugu garanaysaa milyaneera ama bilya ka weebsanaya shirkadaheenna isgaarsiintu waxay ka mid yihiin kuwa ugu adduunka ma afrika ugu casrisan lacagta saadka lagu kala wareejiyo kiiniya ubaabay ba ugu horreysa afrika oo dhan maanta maraykan iyo yurub baa higsanaysaa si aynu ugu kala bedelo saadka inu bedela shirkadaha xawaaradda dahabshiin oo kale dhowr boqol oo dal bay ka furan tahay iyadoo xarteedu hargeysa tahay kamuu hirgelisno kii sale aynu joognay qof intaa in lagsamay imise cusbitaal oo brafit aynu maanta leedahay oo qaar dhabarka lagu qalo oo wadnaha lagu qalo oo gobollada soomaaliland dhaba ka timaado in wadaha loogu qalo hargeysa maanta inta jooga imisaa yimaada cudurada haweenka ee culus cusbitaalka aadna horumarka intaa leeg ee dhinac walbale aynu soddonkaa sane gaadhnay bal u qiyaas soddonkii aynu halkaa joognay wadooyinka iyadoo oon adduunku lacagna ahayn oon banka adduunku lacagna u lahayn iyadoo oo ay mftu aanay inoo yeedhin oonay odhan sidaa dhibaya gutagijiya waddada ay cid waliba ka baqatay ee ingiriis ka baqay ee dowladii soomaaliya ee caawidaheedii ay ka baqdeen ee ceeri gaabo iyo burco maanta waxa u haray konton kilomitir saddex sano gudahood oo soomaaliland samaysatay oo aan cidlay naga caawo bal waxaad ka fiirisaa magaalooyinka aynu ka tagnay lixdankii dadka waaweyn oo aynu ugu soo noqon iyagoo soodiya laascaano ceergaabo burco hargeysa gabiile boorama waa tayay magaalada hargeysa mooyaa laami lahayd maalintii aynu usoo qornay 91kii 19kii maanta inta aan magaalo sheegay ma midaan dhowr kilomitir oo laami lahayn baa jirta soddonkii aynu isku jirnay soomaaliya iyo lixdankii ingiriisbina haystay midna laami lagama sayn goboladii waddooyinkeen maantana taa tagtaba weli waanu iscanaanaynaa heblaayo weli magaalaasaa dheerisa tana halagu darabaynu taagan
biyaha inoogu adag, biyaha ayaa inoogu adag. Sahanka aynu samayno qurasto kala sanadood aynu dalka oo dhan ka samaynay ee magaalooyinka degdeg biyaha ugu baahan ee Hargeysa ka mid tahay, Lascaanood ka mid tahay, aynu u samaynay 30 kiisa dadan isku jira maynaan samayn, ee mid walba maanta buug dhaqaalihii uun u baahan ee la diyaariyey. Magaalooyinkeennu halka inoogu adag waa biyaha: Bowrame, Gabiiley, Hargeysa, Berbera, Burca Mooye, inta kaleoo biyo wada baahantay iyo Ceergaabo, labaasaa biyo xoog loo ku fulinayaa. Laakiin waxaan ku faraxsan oon hubaa inaynu intaba u hayno daraasadii kuwa wax laga qabanna. Markaynu eegno ceelasha dhaadheer ee la qoday intaynu dalka ku jirnay, marka la isbarbar dhigo 100% bay ka badan yihiin ilaa Ingiriisi kuwa la qoday 1990s. Dowladuna waxay qodayba mid walba intay ku dartayba, tii hore siilaayay kumi ahu badnaatee, dhammaantood baynaa gaadhay. Waxaa intaa inoo dheer cohesionka, wax wada qabsiga marka lalaa waxaynu qabsana aynu isu dhannahay. Maxaa ka mid a ilaahay ku qaada waxay la tacaalayna cudurka la yidhahda ee COVID-19. 8 qof baana garan intay ilaahay hawu naxariiso, jannada ka waraabiyo. Culimmadu waxay tidhahdaa dadka daacuunka iyo kuwa qudrada caynkaasi waa ahlu janno. Ilaahay jannada firdowsaha geystay, 8 baana garan intay intaynu kale waynu ka bad qabnaa. Markii cudurkaasi nagu dhacaynu kayro ku dhufanay, aanu iskaashanno ee aynu dha aynu isku tashanno cidinagama cid inoo maqan dibadda kama qarsugubayne, waxaynu gaadhnay midnimadeenna iyo is-ogolaanshaheenna dhammaan Soomaaliyaad oo dhan. Maanta cusbitaalada Ceergaabo, ka Lascaanood, ka Burco, ka Berbera, ka Hargeysa, ka Bowrame, in loo hayo qalab aan 10 sano ayna gaari karin oo aynan samayn karin, mid walba in loo hayo oxygen ku filan iyo laboratory ku filan oo ilaa dhiyaanka qaadaya, inay dhammaantood wiigan soo wada gaarayaan. Taar oy keeneen lacagtii aynu isu geenay dowlad iyo shacabba, inagoo isaamisan oo midaysan oo aan jirin 30 sano ee aynu la midaysnayn qolada halkaa. Intaa waxaan ku soo koobayaa dulxaadsi wixii aynu qabsannay dhinacyo badan. Marka waxaynu eegaynaa 30 sano maxaynu mucaashnay, 30 hore maxaynu ahayn, oo marka layleeyahay xabar ku soo noqo ma 30 kale xabsiga ku noqda, halka aan marin hore uga socon rabaa oon goorida dowladdu yeelashay. Haddaan intaa horumarka intaa ku daayo, waxaan u gudbayaa arrinta wadahadallada waxaynu hore uga heshiinay 2012 shirkii London ayaa goleyaashan oo ogolaaday in la wada hadlo. Shirkaana waxaa ka soo baxay inaynu wada hadalo inagu 2 dowlad oo siman ah. Waa tallaabadii horeysay wadahadalkeenu ku bilaabmay. Wadahadalkeenu wuxuu ku socdaa 2 dowladood oo siman, waxaana ku dhammaanayaa 2 dowladood oo siman wax ka yar cid soo qaadi mayso. Erayga isdhexgalka heshiiska waxaan kusoo galay waxa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo. Waxaa la yidhi in aan laga hor imanin wixii aan siyaasadda ahayn ee isu socodka ah. Weliba bracket baa la geliyey 3 qodob: sportska iyo culturka, dhaqanka iyo ciyaaraha oo ku cusub. Waayo business hortee buu biraabmay, lacagteenna iyo shirkadeenna isku muraaqay. Isu socodku dal Soomaalida walaaldhow uu socdaa. Wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyada way reeban tahay. Sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, xeer baa joojiyeed kuma jirto. Qofkii siyaasi ee ama siyaasad u taga, intuu iskama taga siyaasad ka qayb gala, waa dambiyihii qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa inaynu nahay masalan koox ciyaari shaabtagta kubadda, yaaba la doonaya inay tagto koox, waa inay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Soomaaliland dirtay
oo magaca Soomaaliland ku ciyaaray. Koox muusigaa tagaysa amar waa tagaysa, waxay tagaysaa baasaboor Soomaaliland iyo calanka Soomaaliland iyo magaca Soomaaliland. Qof kaliga uu tagi kara. Qof. Muraadi hadduu socdo waa yeerki. Laakiin wixii institution ah ama kooxdii waxay ku tagi karaan baasaboor Soomaaliland, calanka Soomaaliland, magaca Soomaaliland, fiisay ka soo iyaysanaysaa Muqdisho waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola inay saa yeelaan fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga innaguna tabayo kaa tabaye. Waxaanu arkaynu laba dowladood nahay qof aan fiise calanka Soomaaliland iyo baasaboorka Soomaaliland loo fiisaynayn isugu tegi mayno. Ma xili karno shaqa lacagta isdhex gashay, businesska isdhex galay. Ma xili karo dee qofka soddonkiis waa siyaarinaya ama qofka qofka ka u tagaya ama qofka shaqsiga muraadkiisa tagaya. Imika iyo haddii rabo dhinaca uu u socda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan oranayaa Soomaaliland marmar baan la yaabaa dadka baqda eedhaa waxbaa seenaya waxbaa seena. Dee horta nimanka waxaan dhahnaa xornimadii naga luntay lixdankii way luntay, raada caynu nahay. Ninka raacadina dhib walba uu maraa, mara baqdo shakiga ma qaba isagaa baadisa doonaya. Qolada geela raadisaa markay socodku dheeraado geelu in badan u maqan yahay, saaladay taabtaan, saalada geel ayaa la eega. Markaasay saalo qoyan helaan, dabeetana iyagoo toddoba cisho qataraa oorday bay dhahdeen hadduu dhow yahay, daalkii wuu ka baxaa. Anugu waxaan qabaa maanta inuu saalo qoyan hayno oo baadidii aynu doonayna ay dhowdahay oo meel laga daaliyo meel laga walaaca mid aynaan joogin. Labadana iyaga ayaa wax la dhumanayo waxaan lahayn sheeganayo inay baqdaan ah ee innagu inaynu baqanaba maaha, waayo dhammaanteen gurood baynu nahay. Xorriyaddeenna lutina ciinkii waana inagu siman nahay. Ninnanu ku eedeyn maayo waxay noo bolana midnimo, wax wada qabsi, baadidoon loo midaysan yahay, qarankoo la wada ilaaliyo, in laysu dulqaato inaynu mustaqbalkan ka fiican aynu joogno dhowaan gaarno ayaynu bala dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.